kulanti wanaagsan dadkana daawanaya halkan waa telefishinka Soomaaliya Cable xaruntiisa Muqdisho waxaan ahay Salaaban Xaaji Axmed Raagi kuna soo dhawaada warkayga dunida qodobadan waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka xukuumadda Soomaaliland oo maanta markii ugu horeysay ka hadashay jabhad cusub oo looga dhawaaqay magaalada Buhod ee Soomaaliland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Badoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi maanta waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo waxaana weedan u jeediyey madaxda xukuumadda federaalka shirka qurba joogta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa ka qayb galay shirkaasi in ka badan 400 oo arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu doonsiiyey shahaadooyin kadib markii ardaydaasi ay dhameysteen heerka koowaad waxbarashada jaamacadda qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan warkayaga balse iminka horyaal online hadda hantideeni halkeedii la helayo horyaal baa arligeena timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnay iyo hilow joogta ahay hadal haynteedu badanaa hawl kasto xawaaladaha iyada laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyada hawl kor oo la isku halayn kara oo heegana had iyo jeer ha hareer marine hor u gaad hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba u male hawsheedana waa online horyaal baa la yiraa horyaal online hindisaheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online hadduba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada aan kaga muuqda waa tahay daawadayaal iminkana warkii oo fidsan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ku laabtay magaalada Kismaayo waxaana uu la hadlay warbaahinta isagoo eedan u jeediyay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya wariyayaga waa Bari Aadan Bari oo ku sugan Kismaayo ayaa warkan soo diray diyaarad siday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam taasi oo kasoo kicintay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya saacado kooban oo ay hawada ku jirtay kadib ayaa ugu dambeyntii soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubbaland labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Kismaayo soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha halkaasi oo uu si kooban ugu warbixiyey safarkiisa shaqo iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligoodina ka wada hadalo bal xaaladda meesha ay maraysa iyo wixii maanta horey loo qaban karay iyo meesha marxaladeeda ay marayso waxaan safarkaas gaaban ku joogay ku tagay Nairobi iyo soo dhowr xaalo ahaa safiirada meesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno culayska shacabku u hayo Soomaaliya siyaasadeedu meesha ay taagan tahay waddanku xagga uu socdo wada shaqayn la'aanta iyo wada socod la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii kala go'naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan idina mahadin doonin taasoon isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya ay maanta ay arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso iyadoo moodo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd shaqadii u taalay isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay waxa uu u baahan yahay in la aduudo meesha uu marayo isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay taasna aan filayaa inuu waqtigeedu soo dhamaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan la sii xamili karayn in la wada hadlo
دولت آن صاحب دان که یه لفته دوام ولاده حالا بانگ کرده لاما خوشی رسی امن و گارهان آرین تان دیار که شباب که یه این آن قادر هولگل این مدب دان شیعه اینو سیار نده این لغو چی ریکره این اینه مهم تا این ابریش لقادر شباب آن لاده حالان یه دان اصله و اصل قادر نه لفته بدن باینو ایمان دانه وحنا كلا هذا أنا وحنا كودنا وحنا ما أنت اللي يعني بعد أنت يمرب كاي كسر يعني وحنا إن بدنا نجور يعني إن أنت جور كجدينا نجور كهذا إنه بالها ترتيب أنا حلنا برسيد أنا حلا يعني إلا ما أنت عيدا كشاب كلا تقال لما هي هبكي استيت كورها إن بدنا كمين ما أنت الشاب قعدت وقرين كوي كورورين بعد إلى عيدا بالو حين يا ما أنت الشاب صار صور يعني كهنا الحيوق عصو عصو كده وأبربر سياسي وأبربر أمني وأبربر بقارة ودنك على وحينا وحنا لنا مسؤولين تصامانية هكوا هأوفا كرين هحصوستين هجرتين ودنك يعني شل وحنا صامر يمات ميش داعي وابري هذا وابري ورورك صامالي كبر تي في مجال ذيك اسمايو يضم مالمه يودن بيجي كل ما تقولها شعب كاين نقدين ولا قول حساب تما يو حكومة دا قرين أيام ما أنت وحقولها شعب كهرتجين wasiirka difaaxa xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xogta dalka su'aalo ayaa laga weydiiyay arimaha ciidamada iyo waliba ilaalada laga reebay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya warkan waxaa faafaynaya Cabdi Aasiis Cabdullaahi Maxamed Riili xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo kulul weydiiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xogta dalka Soomaaliya waxayna su'aalaha intooda badan ku aadanayeen hanaanka difaaca dalka Soomaaliya iyo waliba sidoo kale dulduleelo badan oo ay tilmaameen inuu ka taagan yahay wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya marka waxaan rabaa hadii uu jiro caqabad gooni ah oo ururka saaran inay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha looga jawaabaan reportkii aan meeshaas biometric markii la sameynayay aniga oo gudiga difaaca ka tirsan baan goobjoog ka ahaa reportkiina wasiirka waa la soo wadaagnay wuu haystaa su'aashaas waxaan rabaa in wasaaradda iga jawaabto waxaa laga reebayaa ciidamada oo looga reebayaa daljirka daasoonama sayidka haddii ay wax ku dhacaan mas-uuliyadeeda yaa qaadaya horta waxaan rabnaa su'aashaas oo faahfaahsan jawaabtaas oo faahfaahsan inay siiyaan taliyaha iyo wasiirka sidaay ku dhici kartaa maxaa lagu tuhmay in qofkii xildhibaanka ilaalin hayay la yiraahdo ma soo dhowaan karto waxaa intaas ii wehelisay dabcan waxa weyaan ciidankii annaga lala socday baa la tuhmay bay ka dhigan tahay waxaa kala dheer afartan daqiiqo ayaan waxaan ku jirnay saf dheer checkpointiga ilaa konton mitir ka fog baan maxaan ku lahaa taagnay meeshaas miyaanay ka imaan karin halis nabadgeliye naftaydii maxaa sababay ciidamadu inay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka soomaaliyeed dastuurkii iyo shuruucdii dalka ayaa waxa iska bedeleen military miya maarka dalku isu bedelay maxaa sababay in ciidamadu ay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka soomaaliyeed wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa inta badan su'aalaha ka jawaabay ciidamada waxaa ka baxa ciidda been gooniya aniga waxaan rabaa inaan xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hogaamiye leh hogaanka tababarka horta hogaankaasaa shuqul kule arrin wasiir iyo wujib anaga boolisi ahaan in tiro nambar ah oo hal ururra la tababara ayaan kuleenno wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay iyo taliyahana ka sokoo hogaankii shaqadiisa tahay weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababaraayo maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkii se u imaadaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabay qaar ka mid a xildhibaanada oo dhalilo fara badan isaga ka tirsanayay xildhibaankayga qaaliga waa rutis waa ninka sargaalka ah ee hadda uu ka hadaliyay horta waa gaashaan leh maahan horta kabtan anugu ninkaas hadduu kabtan darajo saxa kabtan hadduu yahay isku nin ma hayno laakiin hadduu ninkan anugu aqaana uu yahay oo danab laga soo bedelo waa gaashaan leh cabdiraa cuurursame sargaalkaa waa sax howlo fiican uu qabtay mas-uuliyadu haya xiluu hay xilkuna waa meerto
شلي ميل جوجي والله قصوها ميل كلاه لقيه والله قطان ما أنت نعيمك حلوك حتى لو سوماري وكتر سين وعنادي هذا فرحان أرنتي حلبانة أنت فردية كلا برا وبرا إن عيدين هين عيدك حلوك حتى لو سوماريين وقول لي هبوق لأنه هبوق تشبيلين سرجال ولا أسكر واحد ولا دق ما ينحل كان يبعده سرية إيوه كسرية هو كان يبعده وعلى مركا أرنتا وحصوح سال اللي يري رساستي أو هو كلا بكوكلا علبان كي قاليا أدان مسؤولين تطلقة وولي بهاية دان أيتها هاية دي شرح الدجين تا وحلقة هلا يعني ريالة تقربتا لك شيقين ونهون لك شيقين وحوال بوية قدمة هدي هالي اسلح حساب تمين وعدوكو أدان للي حساب تمينة وعنك إنا أدان للي حساب تنتا وحي كي ما كرتا مسؤولية نولا ديبي وأدو ديبتين إن أنكم عن كل حساب تنعيد إسكالها لكن هدي أبوكو خبصتان إنا كل حساب تنعيد هدان هبل سيلو إبل أسجري هبل سوبل هبل هبل وتقل هدو وحا إيمان إيسا حال كل حساب تنعيد إيسا وحا إيمان إيسا كل حساب تنعيد إيسا وحا إيمان إيسا أنا قلنا إنا نوهل إنتي وحوا عيشك جوابها صح دا إنا نوهل إنا إقول دعيسا سرقال كامر كاسيقا مسؤولية دو هاي والاقا سوقا هدانا وار هستيسيا سببتو هو هستيسيا هنا وحول ليها عنان وحول ليها جناح وحول ليها ريست وحول ليها حبسي وحينكو عطها بوقان الكايان نظام كاسان امه علبان كيف غالقا واجعلالها عيدا كحوق الدلق الصوماليين وعقنا هاي سياسة قابدرا وبسك الله هنا اسكت جبتوا الله يا الله يقر هالي النقضة لكن إذا إيسان سامينا نمو جعلالها حدي الآن سامينه إنا أنك كل حد قدبنا خفنا سيدا ما أنتبه نوبي يرتين نوبي يرى قد بدا عدم كل حد قدبنا نوصى وبندقا شرعي قنا وحنا قبط وعنا بغا نحسنا أردت هذا دل عادة حلوا كيف غالق أرطا وعند أن سيطرة وإن مرنا أن هو يشيء كي سرقال كأودود إيه حالك بحلو كي يا وعند سيطرة مرنا إن سرقال كأودود مرنا آه هذا نقص العزوز ترى طلع عظم وحيك بحن قبيلة حلو بعد هذا قبيلة تك شيء كينا يوم حط العظم وحيك بحن جديد أرنتك أنتي مرك حدبان واقع الجوابها وحاجة على الله بالحدة إذا تاج كنا حتى هذا ويقول فكرتها أنا هذول نبغي أنا قلنا هذا وعلى كين هذا على الله حدبان كي قالها عيدا كحوق دلك الصومالية بروسيجر كيو بروسيس كأولية هاي أرنتان دل عادها أنا قلنت عن جوابها وحنا مرنا سيستم سد حرم ماضي قلت معنا كل خفت إنه اللي كيمينه وكلية كيمينه labo in marka uu yahay qof meelinta ku dalacaaya oo mudnaan lagu dalacsiinayo saddex inuu yahay qof baahi ka jirta ciidanka xogta dalka Soomaaliya dartiis lagu qaadana Abdul Azriil Somali Cable magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay jabhad cusub oo laga dhawaaqay magaalada Buuhoole ee Soomaaliland sida warkan uu ku soo diray wariyaha Faisal Fifa عبدالرشيد حاجد وعالي قنب وزيرك هولاها قودية قريين تي سومالي لان وواليني حلبان محمد تامع او كميد مدنيا شاقل كبارلمانكا وقيبا كميد وربعين تاكولها اللي هالكان وحارون تاكود وسارد دا هولاها قود كلها دا قودها الكيسة اي وحي مركي وقو رئيسة جواب ردع لنا كبه هي انشبهاد مالي نمت كيشالي حالاقا قد واقي ديگانا هوسي ما دا قبل كبوه لي سومالي لان كبرئة بوه الله انشبهاد كسميست واهنويني واكبر وادت كلاسار وحلوات كيستماها وحليس كعشوي oo heer buu hadda iska cashan ka yiri jabhad baan haystaa wallahi inaan ninkahan weyno oo aanu arag oo ka weyn waxay ahayd wuxuu kala boqo afka afkiisa wuxuu kala boqo bay ahayd buu hadaanu fidna ka abuurana wuxuu agihi adinkiisa kala baqay ahay in heer buu hadda iska celiyaan oo ay saacad iska celiyaan wey deriskaygan lagu jibinayn nabadiisa xeer buu hoodle nabadiisa lagu jibinayn dhexdooda oo maanta taagan kuwa ugu shucsan ee tirada yar ee aan buu hoodle la joogin ee xambar ka fangareynaya ee meelaha kale ka fangareynaya waxaan oran lahaa war waa dadan tihiin xeer buu hoodlena dhibaato horseed u noqotaan war ka xishool
وركحشوا أنا وهم كوي الكاير ساعة واحد جيدنا يا تبقي الماي خير بوه أنا ويسك علني خير بوه ده أحد السنين اللي سكتش بالماي أنا هلا ديار بانونا من أروح كلا تلنا من أروح توش هجنا من أروح كقابنا أنت هاد ديار بانونا والله شوف هذا إس الله سمين بسيدة دكان بعد سمين سان أنت هو ولا سعت أنا وعير وحنورن لها garaadada iyo salaadinta aamusan garaadada iyo salaadinta aamusan warbuu hood la xaraf fidneed wa ka soo daash buu hood la xaraf fidmo way ka soo daash war maalin la aamuso iyo maalin loo garab yeelo arinka soo kale oo buu hood aan dabada iska raacinaya waligeeba dil baan u taagnahay buu hood inay baabado war ma aha mas'uuliyiinta iyo ismada warmaaha wax laga xishooda wi oo wax umada looga tulo wi oo wax loo aamusan maaha ninka ka aamusan eeysina dee inuu raacsan yahay oo umada jibinayo oo in la isdilo oo laga shaqeynayo war imisa buu hadla isdil ka shaqeynaysa imisa buu hadla dadka la jibinayo imisa ku dhibanayo imisa maanta hadda watana jafaalo baqal soo fuulo wax loo adkaysta maaha Somaliland waa la ogyahay hore fidnooyin baa u dhacay maanta meere fidna buu hadda ka suuliso oo tiraa war reer buu hadda u dhibaatada fidna buu hadda ay ka wadaa ma jirto gudlaan baa ka wadinaa aan ku arag warragan ku ceeshay waxa ay dukaanka u tahay ee siyaasadda ka deeya ee mashruuca ee lacagta lagu urursanayo ee reer buu hadda lagu leenayo ee iyaga lagu kala jibinayo ee iyaga dhexdoodii maanta fidnadu ka taagan tahay marka buu hadla leeyahay waa degaankeedo dhan waxaa haboon reer buu hadlan inay wax ka yidhaahdaan iskana qabtaan inama yararo reko adeeganayo lagana cusho waxaanu ballan qaadaynaa ummadda inaan mubaara iskarayno reer buu hadlan waa ka hadlayaa wax shaqaynayana ma aha wax dhulbahantana ma aha wax ummad u dhexeeyana ma aha wax jirana ma aha sida ugu habboon reer buu hadlo inay uga hadlaan waxaana iska suuliyaan imika wixii laga bilaabana in badan baan ka aamusnayn wax qabadka buu hadal laga qabanayo in arrinta laga dhameystiran yaanu ka qayb qaadanayna in laga sifeeyo yaryaro intay geed hoosti istaagaan yidhaahdaan waxaanu xoraynaynaa carro dhulbahanteed suragali mayso wax caqli galana maaha waxa weyaan dhulbahantana cid dhulka haysata buu hadlana cid dhulka ma haysato war reer buu hadla iyagaa buu hadla haysta maan maqal cid buu hoodla haysata oo deele dhulkayagii baa nalaga haystaa dee buu hoodla dhulbaanta haysto dhulbaantaa degan laascaanood dhulbaanta haysto dhulbaantaa degan sanaag dhibaata kama jirto sidaa daraaddeed midda kalena marka la yidhaahdo saddexdaa gobol sidaa loo magacaabo saddexdaba waa layla degan yihi sool iyo meesha la yidhaahdo buu hoodle majoritygaynu nahay macnaha majoritygaa dhulbaanta yahay labada sanaagna waxa weyaan dee waxbaynu nahay beelaha degan kuwa ugu yar sidaa daraaddeed meel aanad madaxaaga saari karayn de inaad madaxaaga saarato tiraad sool iyo saraag yacay haddaad dhulbaanta sheegan lahayd baaba la qaatee waa dhul lala degan yahay sidaa daraaddeed waxa weyaan waxaan leenahay inamadaas ilmaadarayaal nabadda waxa u dhibina dhulbaantana iyo deegaanada aad degantiin oo buu hoodla oo keliya ahna dhib ha usoo jiidinina dadka deegaanka deganna waxaanu leenahay waxa weeyaan mashaakil badan baynu kasoo doogni dhibaatooyin badan baa ina haysta caruurteennu waxma barato waxa weeyaan haddaa loo bilaabay haddaa jaamacado iyo iskuulla haddaa laga bilaabay haynaga kala qubina waxa weeyaan buuhoodla cid duulaan ku ah oo somalilan kaga ahina ma jirto cid meel kale duulaan kaga soo ahina ma jirto laakiin hadda hadday dhacdo oo sidaas jabhada ka samaysmaan jabhado la yidhi weliba aan ahayn jabhadihii la yaqaanee la yidhi waa jabhado stylekii shabaab leh oo waxa la yidhaahdo qaabkii isqarxinta dadka la baro oo kitaabkii ama waxa la yidhaahdo cajaladihii axmed gudana loo akhriyo waxa weeyaan dee waa la garan karaa markaa meesha ay dee wixii u aruurayaan wasiirka oo dhanka kale warfidiyeena dhowr su-aalood ka weydiiyeen deegaanadaasi iyo sidoo kale wixii ay ka qabteen ayaa ku jawaabay sidan nabadda iyo mashruuca nabadda horeeya horta mashruuc la qabto iyo nabadda nabadda horeysa faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable ergeysa ergadii dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada mucaaradka ee somaliland iyo xukuumadda si somaliland
ayaa waxay shaaciyeen qodob ay xal u arkaan marka la hayno faafay faisal fifa qabniis ugu jiray madax dhaqameedka abwaanada salaadintii sidoo kale culimadooyinka muddooyinka laga soo gudbay si weyn isaga kala dab qaaday iyo hoggaanka asxaabta siyaasadda si xal looga gaadho khilaafka muddo soo taagnaa ee dhanka doorashada ay waxay markii ugu horeysay ku dhawaaqeen qodobba ay tilmaameen inay xal u arkaan maxamed axmed xirsi oo ah gudoomiyaha guddigaasi iyo sidoo kale xubno ka mid a guddigaasi oo ay qayb ka ahaayeen kiise shukri sheekh cabdilaahi sheekh cali jowhar iyo sidoo kale xaaji muuse dalab ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay waxaana yidhaahdeen sidan waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda kow guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday labo in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla saddex jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dhisan tahay fulin sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa golaha guurtida golaha wakiilada iyo maxkamadda sare wax deelqaafana aan loola iman xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamaanada guddidu waxay isla garatay in xukuumadda xisbiyada iyo komishanka cusub ee lasoo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu habboon ee ummadda reer Soomaaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan guddidu waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland siduu noo qaabilay kulankii ugu koowaad ee debdemiska ahaa markii labaadna isaga iyo guddidu u xil saarayba noola shaqeeyeen mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa sidii iyaduna mar walba ay diyaar noogu ahaayeen in aanu la kulanno oo waxaan u baahnaba si fudud u weydiino si baaxan wax u qabtay laakiin la maaqay oo laga gartanaabay noogu muuqdaan waana tababarna way qabaan waana u fududday haddii la soo celiyo doorashada inay degdeg u qabtaan way u fududday iyaga way fududay bedelin xumaan laguma bedelin waxa lagu bedelay waqtigoodii oo ka dhammaaday marka annagu haddaanu guddidaanahay horta waxa aan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo talabixin ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa iyaan go'aamine aanu leenahay ma aha waa tala soo jeedin kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku hadday madaxweynaha tahay ku-xigeenkiisa wasiirada xukuumadda golayaasha qaranka ay yihiin inay hadal iyo xubno dhammaanba inay codsigeega naga aqbalaan iyo soo jeedintayadaa kalsoonina ay ku qabaan faisal maxamed aadan faisal fifa tvga somali cable argeysa munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 400 oo arday oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay jaamacadda simad ee magaalada muqdisho warkan waxaa eegaya wariyahayga cabdiraxiin xuseen ceelaabe waxay u ahayd maalin weyn oo farxadeed 420 arday oo ka qalinjibisay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda simad ee magaalada muqdisho waxaana qalinjibintooda ka soo qayb galay madaxda sare ee jaamacadda macalimiin waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horreyn guddoomiyaha jaamacadda simad ustaad daahir xasan daahir carab ayaa u hambalyeeyey dufcada 15-aad ee ka qalinjibisay jaamacadda isagoona u mahadceliyey waalidiinta soomaaliyeed iyo hay-adda daaragti aid mahadcelinaysaa marka dadkii soomaaliyeed waalidiintii soomaaliyeed ee ka qayb ahaa in jaamacaddu ay meeqaamkan iyo masamkan maanta aan dabaaldegaynay soo gaartay haddii aysan ayaga aamini lahayn jaamacadda kalsoonina siina lahayn oo caruurtooda mustaqbalkooda aanay ku aamini lahayn jaamacadda simad wejiga ay maanta leedahay weligeed allahin ma yeelan marka waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin
سأسلم إذا الحان ربنا إن عن أمه العلنو نمان أمد الصوماليات برايف سيكتر إبوبلك سيكتر با وأيجا نددك جامعات كسوق الانجبي شغل السيي أنا أقول هذا إنه وحي برسين أي أمد أو خدميان قول هذا جامعات كارسي مقارين هدي إيشان أحين هيئة دارت إيت ورنتي نوحول باو جامعات أنا أباحن تحي لكرب تاغن أو تلا لكرب كاذن أو تسمى لكرب كاذن أو تغادن لكرب تاغن مركا نمكا سعودياشا ودنك كويت ونوغي يميد وددك أفر الاتك ساعة أسو جيدة جامعات دان سيدي ونغن لهين جامعات لطرتمتا جامعات هادونك مركا نكيجي أساسي هي أدس اللهم نحري سعود انتي دكتور عبد الرحمن السميد لكن مانتو حان لجوغ ويلكيسا والأركتان ويلكاس اللي رضا دكتور عبد الرحمن السميد مركا أساقنا محيور ربا وحي أبيه وبلابو خير أها إنو halkii ka sii wado jaamacadan sibad markaa waxay walaal isku hooyo iyo isku aaba ay la tahay jaamacado ay hay'adan ka abuurtay wadamo badan oo afrikaan ah oo hadda in kaga magacaabi doono wadanka Kenya sida jaamacadda Umo oo ardayda halkan hadda lagu dhaarinayay waqti fiican siiyay oo ay wadanka Kenya u safray oo jaamacadaas ku marti geliyay oo muddo semester ah soo joogay wadanka Kenya jaamacadda Umo عكمل جامعة الصميد أو سانسيبار كتالا جامعة مروغورا مسلم إنفرسيتي أيضا كتالا تنزانيا ملتار السلام كلوب هي أدى المركب حي كشقين إساء من كتو ذالي ساسي جامعة الصميد جامعة هسكلبا يقول نقول الحياة جامعة القيمة له وكم موضع الدوية وحنا كسكر لي علمك جامعة السمنة أي نقطة جامعة وفع نيد جيجا صوماليا يضمن أفريقيا وإن شاء الله تعالى مركب جوشاس يوجد كسر وأنقص عننا إن أنا وكم كسرنا قدوميها قد كسر أي جامعة السمنة الدكتور عبد الرحمن المحيلان أي أن كيس أهم بلية قويها نذكر قن جيبس جامعة السمنة فألف مبروك وأنتم علماء المستقبل كن جرح باليو وحاتين أقول يهند المستقبل كا وحان سلان ذي كجا سداد كرير كويت سدوك الوحان سلان ذي كجا وضاه أدى عون المباشر للجنة المسلمين الإفريقية وحان إذن شيء إن شقذا عن ذلك أن كون نأي تهمد واجب أه تعصوها أبالة هراء وجيستين شعب كصومالية قرنية ذي هراء دوت كصومالية دوحي سكوات كودي مالك ورخص دقيس جرين شعب كي عرفته أها إذا جنا جزيرة عرفته ثانين هو أبالة كي أنوقشين في أول القرن كان أهل الصومال يدفعون الزكاة إلى الجزيرة العربية وهي تنفض تنهض مرة أخرى بسواعد أبنائها وبناتها دفع دي كواد اي كقلن جيبسا كل يد عافمات كقيبت يدك الكاليسيني ماذا جامعة دا سيمد اي لو داري اني وحا اي برتنسي ونكسن وغش قيام بلشدة صوماليات بسم الله الرحمن الرحيم أقسم بالله العظيم أن أكون مخلصا لديني وأن أراقب الله في ممارسة مهنتي وأن أؤدي أعمالي بأمانة وشرف عفر بقولي لباتن كان أرضي كقرن جبس الجامعة السمد أيها برشاد هورتو يدى لغو قدون سيئي شهادة دوح برشاد هيرك كوات أرضي دان أيها لما يستيسديد كلي دود أوي بحيس الجامعة دا قار كميدا أرضي دا سي الله اللي صومالي كيبل أيها كاها اللي درين كوهدا يغون أمهد علي مامل كأي معلمين دا جامعة السمد وعايش عبد الله محمد وحانا هاي أرضي دا ما أنت كقرن جبس الجامعة السمد كلية عنك بحيوان مانجمنت سينس ديبارتمنت اوف بنك اند فاينانس ان رهانتي مان شعورتي وان كان لا هذا هو وحا انت كسو بدغي كرمها وا دريمي كرتا قف سفر دهر او افر سنه سو غلو جهدي دادال امتحان دفر يا اسايمنت سو مر الحمد لله ما انت حوا 16 ديسمبر مال او سوغين مال اكو دريونين وحان ام هادلنا يا مركو جامعه السمد يا معلمين انا او فرحسنه ما انت هير كان سو غارو وحي اهيد افر سنه اورنتي خبرات يا أخوان ويا أرقني ما أنك كورس في الجامعة دي تاريخنا الله أنا كورس جوين إن شاء الله الدنك كلام ذا حصل يا جامعة دسمة ده يا حركة كجري سولار سيستم لوجو تلا جل إن لوجو فائدة استو تمرت عاد عاد دسم لوجو مارمو كورن تذا عبد الرحمن عيلة و سومالي كابل مقدشة شركة قرب جوكتا أو أي كقاب جلين مسؤولين كتير سنة الدولة دفتر الكام أيام أنت وحوك فرم مجال ده مقدشة
sida warkaan uu ku eegayo Cabdiraxiin Ceelaawe. Shirka qurba joogta ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, qurba joog dal joog iyo marti sharaf kale. Shirkan oo laba maalin Muqdisho ka soconaya ayaa diiradda lagu saari doonaa shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, wax soo saarka dalka, helitaanka wada shaqeyn dhex marta qurba joogta iyo dal joogta, iyo sidii looga hortagi lahaa aafooyinka. Ugu horreyn guddoomiyaha guddiga qurba joogta Soomaaliyeed Jawaahir Daahir oo munaasabadda furitaanka ka hadashay waxa ay sheegtay in shirkan diiradda lagu saari doono waxyaabihii ka soo baxay shirkii Istanbul ee sanadkan gudihiisa qurba joogta ku yeesheen. Rabnaa maanta barnaamijkeena Soomaalinimo dhab ah inaan ka sameyno aysan jirin qurba joog iyo markin iyo qaran joogi ay tahay Soomaali, kulligan Soomaali baa nahay. Waxa ina mideeyo halkaan isugu keenay waa Soomaalinimo weeyaan, inaan waddankeena jecelnahay wax u qabanno, dadkeena aan jecelnahay aan wax u qabanno, ina maskaxdeenu maaragta taas ay ku masawiran tahay waa aan ka duurno. ayaan maaragtay rajaynaynaa insha allah inay shirkani ka soo baxdo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadkii runtii naga caawiyey shirka maaragtay inay wax nagala qabtaan, oo ama hadday ahaadeen maaragtay dadkii maaragtay sponsorship nagala qayb qaatay ama organizationka nagala qayb qaatay. Waxaa maarkino organizationka runtii aad iyo aad nooga caawiyey, dhalinyaro aad u tiro badan oo runtii aniga maaragtay hami aad u weyn ii geliyay, yacni maarkino commitmentigooda iyo say maarkino runtii oga go'onayd maaragtay inay dalkooda wax u qabtaan oo dadka ay caawiyaan. Waa National Interest Youth Organization oo maarkino kamid ah maanta dadka maarkino organizerska ah, oo kana mid ah maarkino volunteerska maarkino dadka kale hagay oo kale waxayna oo shaqo aad iyo aad intaa hadda halkan joognana la qabtay runtii. Helmi team oo iyaga laftigooda tiimkooda joogaan maasha allah soo dhawaada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmaca Aamir Shakeeti ayaa sheegtay in qurba joogta Soomaaliyeed ay door muuqda ku leeyihiin dalka. Waxaa sharaf noo ah haddana inaad u soo noqoteen dalkiinii maanta aad taagan tihiin, dib u dhiska dalka ka socda ama horumarka ka socda inaad qayb ka tihiin, shalay dhibaatada markay dhacdayna inaad ilmaha nala soo guriseen, aad wax badan ka qabateen ilmaha maanta wax bartay, dadka shalay baxay inay wax u qabteen. Marka waxaa rajaynayaa inaad ku soo noqotaan dalka hooyo, aad qayb ka noqotaan aqoontiini ku soo celisaan qurbaha, ma malaynayo inaad markaad joogteen dhibaato aad ku joogteen, dalaa dalkaagihay waa dareen ku joog. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel fiican ayaa taagannahay, horumar fiican ayaa noo socdo. Danjiraha Soomaaliya ee midooda Yurub Cali Saciid Fiqi ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in dhalinyaradooda ay ka celiyaan tahriibka $10,000 oo sheegay in waalidiinta qaar ay caruurtooda siiyaan ay dalka ku maalgeliyaan si ay dalka wax ugu qabtaan. Qaar reerkooda intay iska dhexgalaan oo maaragtay ganacsi iska bilaabaan, marka waxaa fiican waalidiinta, waxaan dhihi lahay waxaa fiican caruurta intaad beri $10,000 ka dhiibi lahayd, $10,000 halkaan kusii dukaana ku furto, ha shaqeysa waddankiisa joog. Ugu dambeyntii, injineer Cabdullaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in qurba joogta Soomaaliyeed ay door weyn ka qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxa uuna sheegay in qodobada shirkan looga hadlay ay muhiim yihiin burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991 kadib, waxaa dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xirnaa qurba joogta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan xagga xawaaradaha iyo isgaarsiinta. markaad si gaar ah u fiirisid, waxaa lafdhabar u ahaa runtii intaasba qurba joogta Soomaaliyeed ha noqoto lacag ay u soo diraan waddanka soo geliyaan, haddii ay noqoto xiririnta qoysaska ku kala baahsan adduunka dacaladiisa, ama maalgashi ay ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee dalka, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. In qurba joogtu ay wax badan ay ayaguna ka faa'iidaystaan aqoontoodana soo gudbiyaan. Waxaan adan soo dhaweynayaa horumarka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha muddadii yareen ay jireen, horumarka ay ku tallaabsadeen, xafiisada ay ka furteen dalalka dunida dacaladeeda, adeegyada kala duwan ay u qabtaan Soomaalida qurba joogta ah, ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo isku xirka Soomaalida gudaha iyo kuwa dibadda,
inta aan dalka ka bixin kaalinta ay kaga jiraan ganacsiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada oo maanta halkan aan u fadhino iyo wacyigelinta joogtada ah ay mar walba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dood cilmiyeedkan muhiimka ah oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada, aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, isla markaana lagu lafaqurayo dhiirigelinta Soomaalinimada iyo jinsiyadda. Maalinta birinta ayaa lagu wadaa in Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka qurbajoogta Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Cailaawe, Somali Cable, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal gudaan warkaygiiaad kala socoteen telefishinka Somali Cable idinkaga imaanayna xaruntiisa Muqdisho. Waanaga intaa anigoo Salaaban Xaaji Axmed Raagi ayaa warka idiin jeedinaya tan iyo kulan dambe. Nabadgelyo.